furina mahode waa deegaan reer sheex xaqlan yihiin waxa dhishiikayaashan iyo waxan dawacadu ku sawirantay eydu ku sawirantay maxaa laga geeyay maxaa laga doona أنا هرت واحد وا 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 برنامج موسى إن وعيد كم ذنيك ماشان موسى هو اللي بيمبا مريا هاتي يدهن يا واحد واح موضوع يصل عيد الله ده هيكون صعدة معها سنة بيل وحرم يسوق قبل وحرم يسوق قبل هاتي يدهن قضى حولي سنة ذا عيد كم ذنيك أبحث فوق دم عيد كابر تعال شو جاب برا war iyagu waxay ku horanayaan waxaan difaacay ciidanka midaniga waxay u yaqaanaan dad reerka ay waxa weeye afarta kiis suurta u geeyeen leeyin gudka gala ciidanka midaniga dad reerkaas u yaqaanaan iyagu bal hadda u fiirso halka waxa la geeyay hubba la geeyay aniga waa lay soo sheegay xataa waa la tijaabiyo hubka kiis culisba barca lagu dhex tijaabiyaa anigu waxaan la yaabanay ragga taajiriinta garxaajis ee guryaha cadcad hargeysiyey meelan ogeysaa uga taagaya in qashar soo dejisanayni haddabadna waynu haysanaa dhul waynu leenahayn wax kala soo dugno bal maatidoodiiba hub la dhex geeyey adda sometime waa reerkii nagu dhadhaarta ka qaata dooxa 49-kii xaaladduna isla tiibay taagan tahay waa hadh reerkiina maxaa ka khaldan maxamedow naadir ilaah nooga dhalinay maxamedow wiin beri dhaweyto waa tii qorshe xuma yar dhacday waa tii buurta la galay buurta agreement baa lagaga soo degay soo ma de muuse raggii igriimanka keenay de waxa wey dadku wadanku ku wada nool yahay wixii de safety ka shaqeynaya caqli loo arko waa la qaatay garxaajis uu qaatay gobolnimo uu qaatay de raggii yaryaraa ee dadkooda la laayay ee waxa weeyaan cidna aqoonin waxa lagu yiri war meeshan go'aan madax xiir master baa gaaray order meeshan ku kala taga waa la marsiiyey waa la kixiyey way tageen muuse maanta wuxuu yiri dubbaa loo soo xidxidayaa dubba loo maxkamadeynaya marka horta waxaan waa hulaab waxaan macaa kuwii inoo keenay xaqiiq iyo laab iyo run iyo kama ahaba iyagii miyay ka hadleen iyagii miyay yidhaahdeen muuse uu beenaalaatay annaga idin dhexaynay miyay yidhaahdeen bismillaahi raxmaan raxiim horta qodax mudu yara gal aan aafayanka sii doonaa anigu waa soo dhaweynaya dhammaan in la xidxidho nimankii dadka magtii bixiyeene la doonayo waxa lay garxajiska faracasta iyo kuwa hadafkaba waxaan dhammaan soo dhiiba anigu waxaan qabaa doorashada dareele dareen ugu jirin war markaan garxajis nahay markaan habar yoonis nahay markaan ciidagalo ka hadlo ciidagalo haddaad eeri ka dhaqaaqday shimbirta haddaad ka dhaqaaqday oo ilaa halkaad marto airbodka marto silaxayaad gashid oo ilaa halka u dambeysaa tigtid goosagaa tigtid ciidagale soo ah oo qof tarxa ku jir ayaadir degan wax kasta oo meel la dhigo nin ciidagala unba arkaya cid kale arki mayso reerka dhintay haddaad hargeysa halkaa uga baxdid oo tigtid dano hoostiis haddaad burco ka baxdid oo halkaa martido aad aroori ka bilowday oo siilada halkaa ka martido danood hoostiisa tegtid dhammaan waxaa jooga dad cadow ayaa jooga dhammaan cadow baa jooga haddaad istiraa waxaad meel ku qarin kartaana wallaahi oo billaahi oo talaha inaanu joogin waxaad hadda gamba yar haddaad meel dhigtid mid garxaaji sameyntaano iman baa waxa qaadanaya cadowga kula jooga oo deganaa ya reer reer sheekh isxaaq oo marka sidaa loo dhex degan yahay oon wax meel dhigan karayn habar yoonis mooyaane cid kale ma jirto adeer deegaan nin calooshiisi lagu loolamayo imika haddii labada reer la kala qaado waa arab iyo reerka lagaa ciise muuse ee habarawar arabku inkastaba ha deganaadaan arabku waa kula dir damac ma wado damac ma wado arabka arabku sababtaana damac u wadin markaa ninku damac u wadin waxaad tihiin laba nin oo walaala wada dhashay oo kale iyo haddaad magaalada ka wada degaysaan haddaad barkigoo qodanaysaa wada qodanaysaan laakiin ninku haddii uu dhul doonayo uu kaa kaarti duwan yahay isagu wuxuu doonaya dhulkaaga kasab si kasta oo jaanis u helo amba xeelad amba kaartu
amba isnabis wuxuu ku qaadanayaa uu doonayo yaadir irbad meel aad degan karaysa wallaahi wabilaahi watallaahi inaanay jirin baa ku irbad meel aad degan karaysa ma jirin habar jecel imika iyo kasoo warrami kara hubkooda ay kaynta gashadeen yaa sheegi kara adeer id sheegi kartaa ma jirto habar jecel cidi ma dhex degto xitaa kaynatoodu dhashay yaryaana in habarar naga tag dhex joogini reerkiina qabo kaynatoodu dhashay yaryaan annagana waxa reerka ilaa halkaas sida xididada bilaa aadanka uu ilaahay jirka u raaciyo bilaa aadanka sidaasay ugu faafeen kuwa deegaanka imika ma calooshii habar yuunis waa caloosha imika cali saahid iyo cadow yuri waa caloosha waa bartinka habar yuunis weye ilaa meesha ugu sarreysa halkaa imika marka gaashaaban la mare cali jaamacan la mare dhugdhugleeda la mare waa halka ugu baallaysa ee danlo hoosteeda way joogaan xaggan haddaad u kacdid oo dan aad tagtin ustariiqa hoostiisa way joogaan intaasoo dhan oo sidaas waxaad moodaa ina sidaa cinta ciid looga qaaday in lagu filqaad moodaa dee calooshiina waaba sheeganayaan waa kun burcagteedii dhulkeenii sheeganaya war cadow ka xun kuwaa oo layska saaro ma jiro yaadeer hal minit magaalada waa la wada degaa dhib ma laha magaaladu war haddaaxamdshin kari weyden waa mushkulad cadowgaasoo laga soo safeeyo dhulka mooyaane anigu waxaan jeclaa inaan noqonno habar jecel oo kale habar awal oo kale arab oo kale maxay noo diiday yaadeer kayntaada haddaad wax gashadi haddii qof qaado qofka xajsaa ka qaato laakiin cadowgii kula degan hadduu qaato adeer waa mushkilad amba uu soo basaasuu sheego ayaa iminka hubka habar jecel haysatay kaynta gashada yaa kasoo warramaya yaa sheegaya ciidima sheegaysa adeer maxamed waa hal minit kusoco in adeer soo dhowo maxamedow anigu walaalo waxaan ahay nin burca ku dhashay waxaan iminka la sheegayo waan yaabay anigu reerkan iminka aad sheegaysid anigu waxaan ahay nin deegaanka kala dhac iyo go'da iyo haqeeye iyo meeshan galbeed nimankani waxay soo joogeen meesha la yidhaahdo maraalayda iyo wambar waa halkay waa shiikh dusheeda ma garata dee anigu goormaa inta layga dulbooday haradii baa laygu haystaa ee goormaa inta laga dulbooday xaguu dadku maray cadow yurre kuga haystaano calisaid bay kuga haystaano iyagaaleh libaana cabdaala habeen ka sheekeynaya waxyaabaha iminka aan la yaabanahay ee aan la yaabanahay midna waan kuu sheegayaa waxaad soo heshaa nin ciise muuse oo ku qayilaya octoobar oo octoobar degan oo octoobar ka reer octoobar oo octoobar ka tirsan burca soo octoobar maaha soo sakadayna soo egeysa burca maaha nin cabdalla arabo ku qayilaya oroo soo arag nin arabo ku qayilaya oroo soo arag war dadkuba nacasnimo dadku war dadkuba waxaan ogaanay dadka quuriyaatay ku dhex nool yihiin bad ummaddu inaan naga nahay marka anigu garan maayo juquraafigan toban sanaan ka soo maqnaaye garan maayo juquraafigan sagaashanka digrii wareegaye warniya waxa weeye dadkan iska dareeriyo xaafadooda u tilmaama afar iyo sagaashankii markii dagaalku dhacay ciise muuse muu qaxin de berbera habar jeclaa loo qaxay markii dagaalku dhamaada la qaatay bay isga yimaadeen iyagoo koox odayaashood wuxuu yidhi inaadeer dhulkii aanu degi jiray in la degno aanu degno maxaa habar jecel usoo inaa habar jecel maa usoo loo degi weydeen baa lila odi ku yaacee futadii qarmooda habar jecelaha nagu celinina bay yidhahdee waan maqlay ayaantiina way tacadi saahi dagaal ku dhacay waxay u yaacaan xagga habar jecelada u yaacaan anigu mid baa kuu sheegaya war waxan war caawo dhan ninka habar jecla caawo dhan haddaad isfahansantiin ood caawo dhan wada socotaan ood xalay wada seexateen ood saaka soo wada quraacateen ood salaada jimce masaajidka uu kula kulmo waxa weeye royality familyga waa askarta madaniga kuwa yaqaanaa adiga qodaxiyo maxamedow mid baanwaxaana u originality maxamedow waryahe mid dad eedeen waxa weeyaan annaga markii iminka ina naga guursadaan markaan cudagalan ahnay daantoodaan isku dhaafinaa yaana idinla degin ina la yaalka weeyaan balaayadu waxaan hablo inta meesha ku dhalaan baa ku sifidaya soo moogin halkaasaa layska soo galaa naagta marka guursadaan ha raacdo wallaahi laakiin markii idin soo dhex degto way sii dhalayaan dhalay afar awoo marku halka ku dhalada ninka deegaan buu noqonaya soo moogud kama kaxayn kartid markaa taasaan horta anagu ku badbaadnaanu ka dagaalanaa way raacdaa naagtu markaa naagta raaciya ha la degaan meelahooda markaa iminka waa deegaan dhan
deegaano dhan bay haystaan ilaa anaga arafa oo kuwa dadka ku laynay yaadeer sa qaaran nabad qaadanayaana odhanaya iska day hadda degnaadaan oo waa ku dilayaana adeer ma ninaan dhulkaaga ma ninaan abaal yaa jirtoona kuugu hayn oo kugu dilayo kugu kibreeya waxaagina kugu dilaya adeer dalama haysto habar jeclayn habar inaan ciidda sacabka dhulka.